الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما هو تاريخ دوتهاي سديد الواتن كفشة طبنات لابوكن تطوي طبنك وهي عيدم الأمن ويساق بتين حشيش مندورية والله كان ذنك مقدشو إن سوق لي أن قلب برعة ويدوني إن كان عسلان تقمد قدي هذا سي أي بشد أقوم مندورية أما يقول حبوران فدنا يقلاصو إن بدنا يا لدبا تجنا عيد ما دخلت بدنا إيه سمين حق أروح بدنا إيه سمين ودميت الحقوق كل سنة إذا سوق بتان كم تون كيلو الدراجة أو حشيش لو يقان مدير لو يقان حشيشة أتنا واتن بنتي بكم وقتها أرجع سجا ولو كل سنة قعدت على وسط دقي وحيلا مهدي يا مركان دمار ما ملكي أمني كل سنة برنامج كاس حتى لو تاين الجبال وحن أوبا غنا دمار dadka casada mandooriya ama baawurta magaalada soo gelisa in maanta waxa ka dambeeya gaariga lagu qabta oo mutaysan doona ganaax iyo xarig oo ay maamulka iyo amniga ay go'aanka gaari doonaan haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu gudubno waxaan ku soo dhaweynaa gudoomiye kaleenta amniga siyaasadda mudane bashiir falfa insha Allah caalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayidina maxamed wa ala alihi sahbihi wa sallam sida aad arkaysiinba qalabkan mandooriya ah la soo geliyay degmada Baraawe ay ku guuleysteen ciidamada amniga inay soo qabtaan ay gacanta ku soo dhigaan hor keenana maamulka iyo shacabka degmada Baraawe hortoodana lagu gubo waxa Ilaahay ku mahadsan ragii dadaalka sameeyay Ilaahay baa horta mahadsan marka ugu horeeyso marka labaad ciidamada amniga ay soo qabtay maandooriyahan gacanta ku soo dhigay ee fuliyo go'aamada ee heshiisyada ayaga iyo maamulka ay gaareen shacabkana ay la gaareen fuliyay oo ku maatiyay waana ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo shaqada ay qabteen waxaan u sheegaynaa hadal iyo dadka waxaan nafta raadinayay ee ku dhibaateynaya shacabka waxaan ugu digaynaa gaadiidka soo qaadaya iyo dadka isku dayaya inay ka ganacsadaan intaba waxaan isku dayaynaa inay ka tanaasulaan الله دويا هكذا نزلان حنا ودقيا وقت بختي كان يس إنه كيرن دتك يس كود لينن وحالنا هذا علي راد إساعات خب إساعات خلا أو حلال هر نزلان ها حماشان قارج عن تقاطن هك حماشان مقال هذا ولو قلي حقد وحلال لكن وحان هذا علي راد أو قشن كاه ومد اللي قد لينا يو إني إسكت دايان أي هذا علي راد مرضى بأيسن ما ركتاه waxaynan ayaa ugu baaqaynaa waxaan kale oo maaragtahay hortiina aan ka balan qaadaynaa inaan dadkii aan ku soo qabanno maxkamad horgey doono insha Allah haddii Cali yiraahdo ay maxkamad hortigi doonaan mutaysan doonaan cadaaladda waxa ay ka helaan ay la kulmi doonaan insha Allah haddii Cali yiraahdo waxaan leenahay waqti kuleelaha lagu jiraa dadkana haddii Cali yiraahdo qorxay taagan yihiin marka waxa maartahay saraakiisha iyo hadoo Cali yiraahdo maaragtahay doomiyaha degmada ayaa noo soo agaasimi doono asi ayaa noo soo qatimi doono falee tafadal ilaahay rabbil caalamiin ilaah baa mahadsan kasaqo oo qof kale lagu mahadiyaysa jiran waxaan u mahadcelinaa ciidamada ammaanka degmada Baraawe ku guuleystay suntaas wasaqdaas oo dadka bilaadanka inay siiyaan rabeen nimanka dhaqarqabayaasha dhaqarqabayaasha shabaab ahaayo siisin waxba dhaaha la ka sokeyn ayaan ugu mahadceliyaa ciidamada abniga oo geesiyaasha ah habeen imaanan u soo taagan dadkooda inay badbaadiyaan caafimaadkii dadka shidada dadka lagu haayo ayay qayb ka tahay waxyaabahan aad u jeedaan oo meeshaan tuuran cadadooda anay hadda ma qiyaasi karo dabcan waa wax markii lacag ahaan la qiyaaso $10,000 aan ka yaray misaan dareema oo suntaas lagu soo gaday dadkii waxaan lacagtaas ku soo bixiyay waxaan dhihi lahaa inay isaga ganacsadaan waxyaabaha dadka manaafacaadku anfac u ah inay ku ganacsadaan ayaan farid lahaa wax kale oo meesha iiga furan ma jirtee waxaa iiga furan ciidamada ee nageesiyaasha inaan u mahadceliyo waxaase kale dadweynaha reer Baraawe u sheega in laga fogaado waxyaaba oo xuno dhanba laga fogaado wax wanaag ahna loo hoggaansamo halkaanana waxaan ka qiraa dadkii waxyaabahaas ku kac annaga jabhad ma ahayn dowladaana cadaaladday waafaqi doonaan haddii ilaahay laga helo ciidankeena waa uga hambalyeynaynaa abaalmaratoodana way heli doonaan haddii ilaahay laga helo falyatafada la soo dhawaada saraakiisha garabkayga taaganaa aan ku wareejaa
waxaa meeshaan yaallaahu waa baha lagu magacaabo xashiish maandoorshowa qofkii cabaa ma shaqaysto dad ma yaqaano waa maandoorshi waa ummadda dhan oo islaamka waa ogtahay anagu ciidankii ammaankaa nahay dadku waa dad islaama waxaas inaan ka qabanno oon raadibno oo markaan soo helno aan waajibkiisa marsiinno xilkanna saaran ayaa sheegay xilka ammaanka naga saaran ayaa sheegaya inaan dadka islaamka ka qabno jidadkan u taagan waa qabayna ammaanka uu ka mid yahay waxa la sugay ammaanka la sugaayo uu ka mid yahay waa ka qayb waa raadinaynaa ciddii isku soo dayda waa qabaynaa waxaa soo haray dad waxaa jira bahalka ka ganacsamagaaladaamagaalada jooga waana wareeshay waxaan leeyahay dad aan haddeer qabayno oon rabna maxkamadda inaan u dirnaa waa jira oo ka galciya oo lacagtooda ku dira oo keena oo qaybsha oo magaalada ku baahsha waa jira ciidamada ammaanku waa soo qaban doona sharcigana waa horgeyni doona waa qaban doona maxkamadda horgeyn doona ha laga tarasula leh ka tarasula xalaal ilaahay oo aad ka shaqaysatiin waa dhoobanta sida la ii sheegay haddii dadkii ka ganacsan jiray ay sheegeen $80,000 ilaa $10,000 waa carwooyin iyo dukaamo badanaa lagu furi karaa waxaan leeyahay lacagta aad ka soo bixinaysiin maandoorshaha war wax xalaala oo ilmihiinu quutaan adinkuna aad guudatiin islaamkuna in la quuto kala bax dadka raba inay degmada baraawe iyo dhulka ku baahsan waxaa soo gelshaan yaa ciidamada ammaanku waa dirajaan soo qaro doono mana yeelin mana yeelin in dadka waxaa la siiyo ka tarasul aan leh anugu intaasaan leeyahay hadday ka tarasul diinaa waa soo qaro ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee